weli lama arag muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa tahriib ku soo galaya. Hadalkaasi waxa yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolkani Awdal Maxamed Aadan Suldaan mar uu ka hadlayay cashuurta laga qaado dadka ka soo jeeda gobolkani Awdal marka ay tagayaan dalkaasi Jabuuti iyo marka ay Jabuuti ka imanayaan ee ay Soomaaliland soo galayaan, iyadoona cashuurtaasi ay dadka ku noqotay arrin ka fajicisay. Maxamed Aadan Suldaan ayaa dhanka kale waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxda xukuumadda Soomaaliland. Laakiinse nasiib darro ku kooban reer Awdal 2020 iyadoo aynu ku sii jirno ayaa dadka reer Awdal weli waxay ku jiraan madax cashuur ilaa cashuur. Markaad soo galayso Soomaaliland xagga laascaanood ma jirto immigration qaada $30 oo madax cashuur ma jiro. Markaad ka soo galayso xuduudda Itoobiya ee Wajale ma jiro madax cashuur $30 oo laga qaaday. Ayaan darada maanta dhacday ee reer Awdal ku kooban ee aanay reer Soomaaliya la qabin ee aanay reer Soomaaliland la qabin ee aanay Afrikaanku la qabin ee aanay bini'aadamka kale la qabin waxa weeyaan qofku inuu u soo taariibo magaaladii uu ku dhashay markuu imanayo duruufta xukuumaddani ku keentay awgeed waa dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku kooban maanta reer Awdal ee aan maanta dhacda aan u guba oo aan weligeed ka dhicin dhulka Soomaalidu degtay ka bini'aadamku dego. Waa la arkay nin taariibaya oo tegaya dhul aanu isagu lahayn oo ama xoog si haw doonto ama wax kale haw doonto isagu tagayo u taariibiyo la arkay. Reer Awdal maanta waxay ku jiraan magaaladii ay ku dhasheen degmooyinkii ay ku dhasheen inay soo taariibaan. Waxaan la kulmay nin xaaskiisii iyo 7 caruur oo wata 9 wata oo taali kari waayey oo Jabuuti ka soo xagaabaxay oo kari waayey inuu $30 ka bixiyo 9 koogi. Ninkaasi wuxuu sitaa uu kaarkii nationality-ga ka qaatay tuulada Luuyacdo lagama aqbalin. Kaarkiisii muwaadinimo lagama aqbalin, laguma tixgelin. Weligeen yaa lehen maynu arag qof muwaadina oo waddankii uu ku dhashay galaya oo madax cashuur laga qaado aan reer Awdal lahayn. Maan arag. Waa ayaan darro ku kooban iyaga. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu soo maray dariiqa shishe. Madax dadley inuu soo maray, inuu geestiir soo maray, inuu halka xariirad kaga soo dhacay ayuu ninkaasi sheegay. Inuu taariif ku soo galay degmada Boorame buu ninkaasi sheegay. Waayaan darro kowa qof magaaladii uu ku dhashay iyo gobolkii uu ku dhashay uu soo taariibayo aan reer Awdal lahayn maanta dunidan ma dul saaro. Taa waxaa sababay xukuumadda maanta jirta. Mudane madaxweyne ku xigeen, mudane madaxweyne waxay idin shacabka reer Luuyacdo ololihii ka ballan qaadeen inay idin madax cashuurka ka furanaysaan, welina kamaydaan furan. Welina kamaydaan furan. Waxaan maanta halkan iyagana kala hadlayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Suku. Waraawey 13-kii nin ee xildhibaanada ahaa ee gobolka Awdal laga doortay. War miyaydaan dadkiina u damqanayn? War maanu xilidi ka saarayn? War maydaan ku soo noqonayn? War dhagta hadduu godo dalalka hara. Waxaan iyagana halkan ugu kala hadlayaa 17-kan nin ee degmada Sayilac laga doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ee daawanaya maxaa loo aamusay? Waxaan laga baqayaa waa maxay? Maxaa loo hadilayay? Hadalka reer Awdal meel ma gaadho, waan ognahay taa. Reer Awdal xukuumadda kulmiye waxay u taqaanaa dameer aan ku fadhiyo dhuusadiisu waxba iga tarimayso. Waan ognahay duufaantii ka dhacday lahaya inaan cidi weliba wax alla wax jawaabo laga siiyay jiray. Hadal uu soo dhammaaday intaa waa la hadlayaa. Muwaadin uu soo tahriibaya degmadii uu ku dhashay oo aan reer Awdal ahayn dunidan maanta guudkeyga ma saaran. Ma garanayna sabab cashuurta loo kala sarreysiiyey. Tacriifada xildhibaanada golaha wakiiladu ay leeyihiin sharci baan u sameynay ee maanta kala sarreysiinaysa ee lagu shaqaynayo anigu ma garanayo waa qeyru sharci baan leh. Waa dadkaas sidaa loo dhaamaban leh. Waxaan la hadlayaa 13-ka xildhibaan. Maalin baa ima doonta oo dadkeenu ay arki doonaan taariikhda maanta hortaalla ee mugdiga badan iyo qiiqa iyo qaacu ku dhex jiro ee aan kala caddayn ee maqaariibta ah. Maalin baa ima doonta la xisaabtamo 13-kan nin ee aamusan ee waxaa maanta arkaya la doortay ee codkii shacabka weliba ku fadhiya waa ayaan darro reer Awdal ku kooban. Waxaa ayaan darro ku koobana 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka macamaayirkooga ku daro ee iyaguna ka aamusani waa nasiib darro reer Awdal ku kooban.
waxaan nasiib darro saddexaad oo iyadu ku kooban saddexda wasiir ee maalinta ciidanta leeyihiin iyagu halka buurumiyo haddii iyagu saddexda heer gaar la kulmay waxaan nasiib darro afraada madaxweyne ku xigeenkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya gobolkan gobolkii isaga laga doortay ahaa kii uu ka ballan qaaday ahaa inuu maanta ka qaadayo madax furaadkaasi dadka laga furanayo laga ballan qaaday ahaa waxa ayaan daran shanaada madaxweynaha xisbigiisii ballan qaaday beenta dadka u sheegay matakiinta ee halkaa bacadka waran beenta loo sheegay waxa ayaan daran shanaada dhibta annaga nagu gaarkaa ee aan dunida meel ka jirin waxaan wax ka dhigay TV-ga caalamiga Star Burama.